بالله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتي وحنا ونكس صاحب الميل كستو جوجتان halkani waxa runta wararka ee telefishinka madaxa banaana Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland. Waxaan la soo gaaray amintaan idii soo gudbin jirnay gudahaanba war waxaan idii ka hayna arlada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Hadii rabeedmo intayna hawada kooda suganahay waxay idin warrami doonaa anigu ah Xariir Maxamed Koosaar. Qodobada wararkayga ugu dooroon ee ka bogan doontaan intii socota xilitaabinta wareed ee telefishinka Starna waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland oo si ballaaran looga xusay xuska maalinta dhalashada nabigeena suubanaan xariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag oo xadhigga ka jaray maktabadda Al-Furaad, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Ceregaabo. Magaalada Burc ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa si ballaaran looga xusay xuska dhalashada nabigeena suubanaan xariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Barasaa ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa booqday Ceerriig ay shirkadda Somtril ay ka hirgelisay magaalada Ceregaabo. Dhalinyarada iyo sidoo kale aqoonyaha ka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Ceregaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey heshiiska nabadeed ee lagaga dhawaaqay deegaanka Ceelef Weyn ee gobolka Sanaag. Xuska dhalashada nabigeena suubanaan xariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa si ballaaran looga xusay magaalada Gebiley ee xarunta gobolka Gebiley. Wararka dhinaca dibadda ee daawan doontaan intay socoto xilitaabinta wareed ee telefishinka Starna waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa ka digay khatar ka dhex dhalan karta waddamada Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay fuliso mashruuc saameyn ku yeelan doona wabiyada mara dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa bayaan ka soo saartay geeridii ku timi madaxweynihii hore ee dalka Masar. Taasi saaxiibayaal waa qodobada wararkayga ugu dooroonayd ka bogan doontaan intay socoto xilitaabinta wareed ee telefishinka Star. Qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahintooda intaynaan galin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.